عن شيء هيا أنا محمد علي إبراهيم باللي لها ما تبحث هو معن ماي أرين قصة بسان ريفود وما تريح كوهاي سبب تيسي أنا معن ماي محاجرتها أنا كريفود هدان هاي ريح لف رب بنا بنوجي سنة هيا محاكمة ديك فرب بنا ويل بنا لقد دري ويل مرير ويل با مارتا يا كفر إذا حبت كوجرتها مال هو يوم بس بعدين بحشنا بيا مدوبة لو جري لو جبي أهرين تكيس كذا إنه يلا يحيى ده يسون عن كول هل ديني تي أنا كوكو جرنا يو يحيى قايلين نجلي سو كل مي حقوق ذا ريفود أولها مركان محن أشياء جينا وحي وجي جانا جرنا يا ريفود بنا هاي وأنا جرنا مال وجوجبو إن دولن لو هيستو هاي يحيى ونا دول ما هيو دول ما كانوا هسان إيه جانا هرا ونكو قريو بالهرت نرك أنا كنا جرنا سوون أشياء جايا محاجرتا ليج يحاول مركان دوناي أنا كده حلان هيفود باقيلي يبوق الغفوري سببت ليج حوالها يسيل وجهل سين الوجهل سببته يا أنا كده حن في المنال جو سميعي محاد عدي عمر يوسف ويل كات انتي أذربوها ويل كات انتي أسرع ليج سيدو ذي أصل لا يتم بلاد يراد بهذا ليج يحاول مغيه نيكا كوجي في تأسرع واحد مركان أنا كسب بندقنا هي يا حيا أنت نومس وقرابين ودمبيستي حولي إلا هاتو حنا لسي مالا لعقتي أو قريه اللي قويت إيقو إذا كان لعقتو إلا سيدح ميلي مخمقا نويل بأسان عبادح جيفتا أرنتا جراتا لأي ليهد وان قادنا أنك أرنتا يدهد محان قوي سنينك لو سيخ صالح تقري فود إنو أحدا ماشا يدهد في دمالي رايح ووسي وذي مدح ضد ما صوق الشي لبا نلو قيستي هاد ودمبيستي محي تاغنتا هاي ودمبيستي ما محي تاغنتا هاي نينك صالح ها وقدال على لمري لعقي حوا ولا سياح ولا شيء غي، مر كان نين مسؤول أعد مسؤول كده تو جيد جيستي، إني قال أنت اللي صام مرة، أنت واحد لسي عد وكتر سنة أو جربوها إنه قاض أو وح قاتو وهم قاتو، فرت تا أصلا جيبه بهدل كتاي صالح مع الحسين، تاقف وين بينو وقلي عن الشيء غي نانك بدان تنا نك فجرنا نك أجيب كابنو جيستي تا صار لأجيه ده، ماشي مع أقرب حكاب مش بدل كده محاجي إن حسين فلاي وأنا جرب كده تغب عن جيل سافن وين يصير. محاك الأجرة ولا ليال نك أنا كبدان تانا أرجعنا جرن أنا كريفود بناي رايح يا نهاي دي بنا لوجستي محان الواحد جبدي إيجان إذا نما الواحد جبدي أنا كان القيب نهاي رايح يا أخي تأكد بيا محون أسكر يا واحد نما وضع مجد تود منا رايح على كالفوجين هيا محان أوجاتين أخي تأيد إني جرتو ولا لما وناق نلبس وجمع وضاقه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا محالي ده علي إسماعيل معلم بركي محان أي قوس كريفود قوس كان هيفود وعتبرن بوجرا يو يا فيس غرينا سا إلى كينيا قوانين ما ده دب مبصير وجو سوجرا وواحد لو طلع قال إني لما جنالايس غري أو دقالها كينيا يأدون ككينيا لسارو هذا قطر وين بسوف وصارتي أو ملك استاله تاس وباهن ما أردت هير محي غارين أيه هذا الله كديه إنه ما أردت لو فرجليو فرجلي سبحان الله وحيا قوس كم هاي ستا لولك ودجنان جري imagine gars u ka diganaa baadiyaha waa laga salqaadahaya waa loo tashay dhulkiisa baa la kala gurtay oo la boobay heer muxuu gaaray in la xifdiyo uu u baahan yahay dawladda Kenya iyo xifdin buu u baahan yahay dhulki 15 oo ma aartay ganacsato ah yaa kala guratay dhulba ma haastaan waa sida Falastiin baa noqonay heerka maxaa weeyo nimankii buule food barigay kicinayeen sida ay sameeynaayeen dhulka inta ay ka boobeen ee nimanka kale u dumlaayeen baa hadda taagan maxaan haystaa waxaan haysto eegan anaki baa nolo soo jeestay cid idil oo yahya la dhihi baana noogu daran oo aan iska day xoog bay noo sheegan hayaan heer maxay gaareen hadda inay ba hatta duqan allah ka dhigeen nin ay ayaka wataan ee keenayn maxaa kaloo na haystaa waxa shaqo hoolada meejan ka dhaceysay ee Kenya ee Paris wax commission of inquiry u baahan ba ka dhacaya weel mareer meejan la dhii nimankan baana ka fagaareynayaan reey xaya protect gareynayaan waxay u baahan tahay adduunka inaan u qabanno hadii arintan wada sii socoto maxay u baahan tahay adduunka iyo inaan Kenya waxa jira aan u bandhigno oo mudaharaad aan xafiiska madaxweynaha hortiisa ku sameeyno maxaa kaloo jira nin baana laga dilay xataa maxaan gaarnay heer ninkina Allah ka dhigay sheegashadiisa ee noqota qabsinahay oo nalacabsiinay oo naladilay cabsibaan ku noolahay nin kala risaal sanabrolka lagu dhufta dhabarkii kaga jirta waa la soo qaaday isbitaalka Garissa la keenay
asagana waa laga bixiyo welmareer buu ku dhufan hata isbitaal looma soo qaadan karo goori baa nalagu haya dad maxaan ahay ninka jiran oo dhimanay oo risaas ku jirto gumcina allah ka dhiga bila aadanimo looga bixinaynin ninki asaga ahatan baa haysataa maxaa kale oo haysataa dhulkayga baa intii la qaaday baa safa aan dhulkan aniga liimajinalize gareeyo meel alla meja degay askar baa lagu dalban haya dhulka guryihii baa laga gubahaya hantideeda lagu burburiyay ninka sheegan karo oo ka qaban kara ma ihi marka heer maxaan ku dhownahay aan ma aartay ee u baahan tahay in la xifdiyo arrimahan haysta waxa el jabuud iyo roboska la haystay inay eegan dhulkanaga anaga waa nolol kala baxay community land kanaga waa la qaatay dhulkanaga waa la kala gurtay hataa dhulka joogtay ee aan deganeyn rag baa isku meelay anakina waa deganahay oo maaji sharcigoodana rag kala haastaa maxaa jirtaa anaka iyo dhulka joogan baa hataa compensationki rag kala qaataa meel aan leenahay oo aan maanta dhahayna meja baa leedihiin ma jiro waxaan waa economic marginalization nalagu talagalay tii sifa ee u meel marto heerki dadkii hataa community leaderski eldaski la aboodgareyna geedka boqorka la geysanaya nimanka aan geysanay ninka aan foodnimo u geysanay niman ree yaxya ebaale oo dhaqana karuur iyo aadan shimbirey ay ka mid yihiin yaaleer ninkan lama qaadaya cumar yuusuf baa annaga interesteenada wataa waa sidii maxamuud cabaas maxamuud cabaas markay doorasho ka dhacday falastiin ee laga doorasho ka dhacday ee ismaaciil haniya uu soo galay way ka qaadeen maxamuud cabaas bay saarteen hadda geedka boqorka impresha baana la saaray intaa iyo intaa maalintii doorashada gafanaha hore uu dhacay cagadan intaa kambeyn baan ku jirnay difaac nimankan inaan reebno saaka ayaka baa qaadeen ninka aan wadanay meel shali buu iscasilay bedelkiisi maxaan keenay ninkan xuseen fulay baa reefood qoyska la dhihi saacaddan laga bilaabo geedka boqorka annaga ninkan baa nagu masalaa ninki kale iscasilay yay dhaheen yaxyaan geynaynaa ninkaa isaga reputation ma qabo annagana ma sabood garaysnin ninka kale cumar aan wada cumar la leeyahana waa maxamuud cabaas oo dhib badan buu annaga noo geystay nin aan masalayna ma laha dadbaa interest yaa walaa qoyskan waa la kala qeybiyey qoys kala maqan oo bar maqan oo aan weled la soo celin raggii bixiyey inuu qaado haddana dhaho duq baan kuu qabani waa dembi aan la garanaynin waxaan maxaa weeye wixii ka dhacay nimanka ayaka ninka mankaa la wato saalax iyo cumar yuusuf waa horgalla faratoonkii muuse cabaas haystay iyo cabaash iyo muxuu lamid yahay baa koree nimanka ayaka reemahood mamathalaan waa niman ee watan reeyaxye siyaasiga 2027 baa hadda la play garaynhayaa booskan baa la marginalise garaynhayaa waa wax annaka nalagu talagalay rag baa isku dayahaa inuu nala cabsiiyo haddaan rabno ee arrintan sii socoto maxaan dowladda kenya usoo qoraal baan samaynaynaa dhulkanaga nalaga boobay in naloo soo celiyaan rabnaa tobanka nin ee dhulkanaga qaatay inay dhulkaa soo celisaan rabnaa ee ganacsatada ee dadka soomaaliya degan ee dhulkanaga laga qaatay baan sheegaynaa maxaan kaloo samaynayaa banaanbax baa anoo toban wiilbataa xafiiska madaxweynaha hortiisa ku dhomistrate garayn kagama sii badinaay intaa ay duqeydan sheegeen baan la qabnaa intaasaana daar haysaa intaasaan meel aan la qabana la'nahay waxaa hadda maanta jiraa arrimaha midba mid bay ka horreysa midda maanta uu jiro duqnimo iyo meelahan waxbaa la dadeeya annaga middaan aan rabno waxa waaye qoyskii reefooda dhahaya la baabinaya tuda garas ruuta lagu daraya sifa mar dambe wax shanqari iyo wax hadli midna aan la waayo sidaa awgeed waxaa saa yeelina waa ree yaxye yaxye neutral inuu ahaada waa diide yaxyaana dhexgale muxuu noo dhexgalay haddii arrin yar oo qoys ay imaatay nin walba qoyskiisa wuu geystay nin ka daba imaaday ma leh maxamed nagaya geeyey ugaar baa geystay waxaa geeyey maxaa jecle annaga taanada waxay haystay tulla haystay noqotay markaan tagnay boqol arrin baa nagula furay rag annaga aanan rabin baa meesha la keenay raggii ambadaa iyo soo dhameeyey soomaaliya ku soo hagtay oo digii dambas ka soo dhigay intii uu ka joogay baashii maxaad magaceeda ii sheegay amuuma raggii amuuma soo dhaameeyey soo dhameeyey aalin juqur ku dare ee weelmareer ku dare yaa rabaa haddana inuu gaaris ku daro biyo madow waxaan dhan buu soo maray marka ninkaa annaga madax nooma noqonaya ma rabno waxaa kaloo haddana la yaabe kii aan wadanoona daba socdo intaa nala orday haddana waa la gatay jeebkaa lagu ritay hoogaa buu qaatay duurkuu galay sharaf xudhe waa is casilay adlama ilmo aabahood ka tagay soo dhibkooda ma qabaan
مركب هواي أنا جوهان دورني أدخل له نكال له فلاي فلاي بع ودنا جيت كده فلاي بنو قصو قادي عودا قو وانكو بندق أرنده وانكو سو بندق هنا يا هيا وهاواي برا روح كده أول وذين ماشين بس كل اللي أنت تبغى ولا مروان وذين جي 7 أي واحد نم ولا كان دولة دهالينا جي 7 هلا تبقى هلا فيريو جي 7 هدي معايا الربان هنقوله ما رو هبلي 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 هبل بندينا هدي كل نقطة وعيق أي عروس ذين هدي أي نقطة أي نقطة ترى سو ما ترى عودة أي نقطة أما ترى سو غادين بدأ أي نقطة أي جي 7 حبس كده بندوان مركا مقالي مقالة أنا كنا كسيء إذا مقرنا عني أي عجيب كويستان سير ربان بيوستا مالان وقت كان أنا ما أنت جوجنا أنا وقت جي 7 لبي مجرو وحنو مالاني دقيدي وعند مقلي سين ريفود ويهلين ماجن وحا كجر ريفود لوحاستو ورقير أو اسكوية رايو جي 7 جي 7 رق اسكتنقا يو اسكوية رايو oo shafka garaacanayo baa raba inuu xoog ku haasto qoyskan annagana waxaan u soo baxnay oo diyaar u nahay inaan qoyskii badbaadinno oo danihii qoyskii iyaga ay ka tashan karaan waxay maanta maantadan hadalkan hadda maanta maanta la joogo waxa unfortunately dhacday in maanta refood ay ka tashan kareen ayahooda hoose arrimahooda hoose oo ragba xoog ku haasto waxaan waxaan u maleeyay in bergi dictator madi moy waa laga soo tagay kenya sharci cusub baa jira sharci cusub baan ku dhaqaneyna marka waxa weey cid xoog lagu haasto xoog lagu ma haysanayo ninka u maleeyay in xoog ku qabsani ama cid dhaxdeed oo la gate cid dhaxdeed oo la gate ama reexe ha ahaado ama cid dhaxdeed ha ahaado oo la gate xoog cid lagu ma haysanayo waxa dhacay anaga in dad laga leeyay oo illa amiga ma balaa kibba dawladda kenya abidkeed lagu ma arkin nin xabad ku jirto nin xabad ku jirto sanad iyo lix bilood nin xabad ku jirto oo illa amiga leeyto xabad ay ku jirtay lagu leeyahay lagama bixinaayo because qabiilkaas ka dhashay qowskaas buu ka dhashay daraadeeda looga bixinaynin baa ma taayaa leeyahay waa very unfortunate waxaan u gudbinaynaa dowladda kenya u sheeganayna horta xataa farintan waxaan rabnaa inuu gaarto madaxweynaha wasiirka difaaca wasiirka amniga inay wada gaaraan baan rabnaa arrintan iyada eh oo kulligood ay wada dhegeystaan annaga badbaadaan u baahannahay maxaa yeelay nin xabad ku jirto kenya ebedkeed laga bixinaynin annaga maan arkin maana soo marin sharcigaana kenya ma jiro waxaan kale oo duqduqnimada iyo waxaan eegto waxaa way isku doo dhamaatay taa waxba kama jiro nimankan reexay g seven is leeyihiin shafa garacan hayaan geedka iyaga iska malaho waxay qaadaan bay leeyihiin annagana waan joognaa nagama yeexsano nagamana coodaaqsano annaga waan joognaa iyagana way joogaan marka taa waa isku coodaaq baan u sheegan haynaa ogaadeenna waan u sheegan haynaa intana waa ina weji garanayso intana garanoo dhanbo walaa waxaan iga taban haynaa inaad maartaa nabadbaadisiin oo weliba aada noo soo gurmatiin aan noo soo gurmatiin maxaa yeele nimankan iyaga eh dhibka ay wadaan waxay noqon doontaa magaaladan magaalada nafteeda inay qalqal gashay nabadgelyada magaaladan intaasoo jeer bay nabadgelyada qalqal gashay waxay ku gashay aniga youth chairman Garissa County National Youth Council baan anigoo National Youth Council eh waxaan og yahay waxyaalo badan oo magaalada ka dhaceen magaaladan waxaa nabadgelyada qalqal geli karaa waxaan hadda duqeydan ay wadaan oo kale divide and rule divide and rule divide and rule marka dambe misho waxaa dhici isku dhac baa imaan isku dhacan baa ka hor imaansannahay marka dowladda waxaan leenahay weliba the county security committee iyo provincial regional security committee arrintan inay baaraan duqeyda g sevenka iskugu yeerhayaan oo magacyahooda aan dhiibi doonno in la baaro waxa ay wadaan iyo magaaladan security nabadgelya la-aanta ka jirto iyo duqeydan inay isku xiran yihiin baan arkayaa marka duqeyda in la baaro aan u baahanna horta duqeyda in la baaro midli saddexaad waxaa weeye cid dareyto waxay u baahan tahay badbaado xagga dowladda ilaahay baa wax badbaadiyaa badbaado xagga dowladda waa nila sheegay nin baa la dilay adduunka maan arkin nin waxba lagu haynin oo tyre
لو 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 جواه وكاسوي كيس اسكب على كيسه ما دي اكرتها وا امبوسيبل ما دي اكرتو نين اني حبس كاجرتو ما امبوسيبل ما دي اكرتو مجال ان اسكو ويرو جاست بيكوز قوسك ريفورد بعدك نو امبوسيبل وا امبوسيبل مركا وحانو شيغ هنا ماجن وحان ان بي كسو اها شن 20 سنه ولي بلا دورتي اسغا دار هدا وزير ما كقاتي مشمو عالم برد عالي ما انت اسغا وزيرك امنيك وزيرك أملي أسرع مجالنا وقرن هيا وسو لبعتنا سنة على قصة دورته وقرن وحكجرو أسرع نفتي سعرته إنه صار حقلان ربنا ما نكن سيدا حبض ووجفته نكن سيدا اللي جود له مجالنا سيل سيل سيلو سيل سيدا سيدا اللي جود به ب ب بيم اللي بيله سيدا اللي جود به عيان ربنا وحنا كعصنا هنا وزيرك أملي عرنته إنه صار حقله أو ملحوينه هنوجد بيو عدا بتبالي وباهنت هاي عدا وعلى بابين ربا annaga hortaagan laakiin waxaan u baahanahay in in maartay garab nala siiyo oo garab baan ka doonayna maartay maartay wasiirka amniga taasan xusanayna tolweynaha magaalada nabad ba fiican nabad aan ku joogno laakiin waxa idin sheegay nabad waa arrin muhiim ah magaalada waxa ka dhacay dhacar rabaad garanaysin hal lix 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 nin ba hal meel lagu dilay intaasoo nin hal meel ba lagu dilay dhaarkaas intaasoo meel ba lagu dilay waxa ogaanta ka dhacay magaalada لمن با مجالاً دفك اسكت در حيان اسكت در حيان او اضيال مجالاً اسكت او جي سبن شفك قراء عنها يعان I don't know من العقب يستعمالها مي I don't know لكن لما كان إلا باري وباهنت هاي مركا محان قد باق قد در حيان ددوينها مجالاً قارس جوغو لما كان اياك يقلبك اي ولان اني نفتين وإذن ساماني صور نح قرأ